نلاش كله ميو مورال كي هي بني آدم كو كود دايدو عالم كي نمان تجوغنو وعالم ليده دو عقوشة والا ويرارا عقل كي بني آدم كو والا ويرارا سيوي حيلا رب الله قد دار دعيو وحامها حماداها في عنادو وين عدون دنك لهذا مثال بسيطة ندسينية مثلا أغسطي دويت كوبيو تبنكيدي يعني قد ترون تجوغا ان تي في شدي سي ان ان باكا صباحي سي ان ان مركان نمبا لا ورايسانيا نيكا لا ورايسانيا و خولاي قانون بان رادينيا اه ان لا سميو ادونكو غارهان يونايتد ستيتس كو مريكان كو انو اعترافو مالينتا نيجس كابولي نيجس كا سوما تقانين اندر ويرك عندما يركبوا مالين ربائن لسيو وكوان مالين تأيديس كمالين توحى مالين تسوما مغشان وحر ربا مالين تنقس كين لسمايو سيجنجر اسبو ورورين ايا 50,000 بو مارين ايا كنتن كونو سيجنجر بو مارين ايا ان صحيح ايو سيو اروري اي وحر ربائنو بادية صحيح يداسو هل مليان قار سيو سيو كيس كون نقان كارو كيس ستورتين قهو دي يعني كونغرس كله هردي كاره أمر كاسي لوجا دودو مالن تنجسك حيوي دين مالن تنجسك محلقة فائدة يا بيد هذه وحدي مركي عند دراسة وحن ركبوا السوق نقالوا في عيني نكشروا وحن دري ما يبوا لي نكسان تلقوا حدا مريكا كان حسابي و 13 بليون دولار بكو بحبوا لي هدان مالن تنجسك سيسة ما يبوا لي مركا وحن نقول سوا ماركت آدو عجيبة marka market ka sax rabaa inaan qabsado buulay si uu market ka u qabsado ayuu umada dhan wuxuu rabaa inuu sameeyo maalintii nigiska maxaan marka maalintii nigiska tusaale ugu soo qaatay yani waxa weeyaan waxan la ino sheegaya tirada badan leh nolosha macna kama leh inagu ma wax weyn u aragnay waxa magac lagu tiriyay waxa laga yaabaa maanta haday aan idin weydiiyo نبي محمد مسع رورو دلي ان اتكان دونتو عيد سيفي عنو جواب جدون لكن هداني دي ويديو ديفيد بيكهام ام سو دلي وا ان والله ودا غران كرا وايو بيكهام يا مارادونا يا كاني هبلده تاني والله ينو بومبوني دبيتنا واخ وينو عجبا با لغا دغاي لكن ريالي هداد عقلي في عنكو ايكتو ما هي قبطان عقبا لون نفيا دبتني اريا ليرا دا لبا برود دخغليا سو انت ما انت سن نولش بنادك ما هي كو كورديسا عق هدي لن نفيا او دبتنا لبا برود لغا دخسارو حبا كوما كورديسو لكن waxa loogu talagalay in qaabkan la ino fakarsiyo waxa la yidhin ninka kan ee caaga la neefeyo labada brother dhexba iyo 40 milyan oo dhaale ku qaata 40 million dollar ayuu ku qaata waxa jira western europe dalinyarada waxa loogu talagalay in la mashquuliyo qofku markuu dalinyaro yahay in la mashquuliyo qaab waxbarasho dheer in la galiyo 12 sanadooda waasliyan ku saleysan in daada intu ka yariyo qofka si loo hayn karo aanu suuqa shaqada iyo waxa uu soo galin mar labaad in qofkan la mashquuliyo oo laga mashquuliyo qadaayadka bulshada midan Europe lixdanada wixii ka horeeyay dhalinyaradu khatar bay ku hayeen siyaasadka Europe waxa bedeli jiray lixdanadii wixii ka horeeyay ardada jaamacadka ku jira France oo kale 1968 kii ardada jaamacadku انقلابات يدي وحي سمية وحي قرق أقادين مر لبا ثورة الفرنسية دي بلو انقلابه وحي هانشرين شعيين تي هرادول كي يغوط ترادة بدناي كفا إذا استندالين يرو چوغي جامعات كي يوحي كهو سيي لكن داد كاسي سي سوق سياسة دلوغة سارو وحي لو فكري سوق عصبين لو سمية سبورت ان موسيك بالقلي qofka dhalinyarada waxa la yiraahdo waa caalamkan siyaasadani waxa ka baxay caalamka laad adigu leedahay
caalamka aad leedahay waa maxay, ama waa muusik demdemtaa dhegayso iyo un dadkaa qaylinaya, oo weliba waxay ku qaylinayaan xataa aanu jirin literaturka haddii la eego, dadkan qaylinaya oo dhamme cabaadaya wax ay ku hadlayaan ma jiro, waa uun iska cabaad lagu daray, muusik lagu daray, iyo kuwaa la yidhi kubadda eriya. Kubaddu waxaa laga yaabaa inaad isleedahay war mustafa maanta ma sportigu doonaya inuu wax ka sheego ama u ceebeeyo. Qofka bini aadamka ahi inuu jirkiisa kala bixiyo oo dhiso waa wax fiican, caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo waa wax fiican. Waagay kubaddu wax caafimaad un loo adeegsada ahayd hobi bay ahayd. Hobiga maxaa la yidhaahdaa? Qofku shaqu haystay, waxaana hobi ahaan buu samayn jiray. Ma jirin nin yidhaahda anuu kubad baan ka shaqeeyaayo intaan usoo kalaho lacag laygu siiyaa, ma jirin. Ee qofku shaqo kale uu ka lihi jiray, dhakhtar buu ahaa, askari buu ahaa, boliis buu ahaa, siyaasi buu ahaa, shaqo kale uu haystay, kubadna waa cayaari jiray. Kubaddu markaa waxay iska ahayd nooc entertainment yaroo fudud, iyo inta ugu badan le wuxuu qofka biniaadamka isku dayo jirkiisa inuu ku kala bixiyo. Laakiin kaa waa laga saaro, waxa la geeyay suuqii dhaqaalaha, waxaa laga dhigay shirkaadka ugu waaweyne maalqabeenaa, waxaa laga dhigay inamada yarare ka dhex boodbooda in mid waliba afartan milyan qaato, waxaa laga dhigay in dadkoo dhan usbuuc dhan dunidoo dhamay TV-yada hor fadhida la yidhaha koobkii dunida la cayaaraya. Koobka dunidu muxuu yahay? Usbuuc kale in la hor fadhiya la yidhaha koobkii yurub baa la cayaaraya, dadkii oo dhan koobabay daawanayaan, waayo waa moralis loo sameeyo, la rabo dadku inay noocan ugu daydaan. Waxaa laga yaabaa adigu maanta inaadadna isweydiinin, subaxii markay iskuulka isugu timaadaanba waxaad tidhahdaan xalay yaa badiyey liiga kee sarreeya toddobaadkan? Manchester United baa ugu sarreysa, iyabaa lagu muransayay, Real Madrid baa wada. Maxaa waxaan keenay? Waxaa keenay waxa weeyaan iyadoo ay luntay huwiyadii ama identity-gii qofku. Waxaynu u baahanay inagu inaan isweydiino identity-ga kumaa tahay? Man ana, inaad marka hore isweydiiso kumaan ahay, maxaan u noolahay, maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto, maxaan u joogaa? Haddaad taa garato, waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa, yaa moodal ku ah, yaa tusaale ku ah oo aad ku dayanaysaa. Waxaynu u baahanay inaynu garanno inaad tahay qof muslima, qof muslima oo ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. waxaad garanaysaa noloshu inaad waqti yar joogayso, waqtigaa yar aad joogtaana inuu yahay waqti lagu itixaamayo, lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysato. waxaad og tahay in aad iman doonto, dabeetana lagu soo bixinayo, aakhira la imanayo, waqtigii yaree aad joogtay wixii aad qabatay inay lagugu xisaabin doono. yaa moodal ku ah markaa? yaa tusaale ku ah? ilaahay baa qur-aanka inoogu tilmaamaya cidda tusaale inoo ah. ilaahay subxaana wa tacaala intuu ambiyada ka soo waramay buu wuxuu leeyahay, ulaa'ika aladiina hada allah fabihudaahu muqtadih, kuwaasibaa ilaahay leeyay subxaana wa tacaala waa kuwii alle hanuuniyey, ee fabihudaahu muqtadih hanuunkooda ku dayabaa ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. hanuunkooda yacnii suluugooda, dhaqankooda, qaabkay u fakarayeen, qaabkay u cibaadaysanayeen, qaabkay nolosha u arkayeen, siday u fakarayeen, iyaga kaga dayda baa ilaahay yidhi. ilaahay qur-aan wuu soo dejin kari lahaa sidiisa u qoran oo dadka la yidhahda akhristoo faahfaahsan, laakiin ilaahay wuxuu soo diray waxyi kastoo uu soo dejiyey rasuul baa la soo raaciyey. rasuushu maxay qabanayeen? waxay qabanayeen inay noqdaan tusaalaha xayiga, tusaalaha nool ee loogu talagalay bini aadamku inuu ku daydo si uu u raaco. waxay ahayn tusaale la rabo in dadka la tusiyo, koo waxaan la faray inuu yahay wax la samayn karo, fii maqduuri albashar, bini aadamka awooddiisa wax ka mid a inuu yahay, inuu dariiqa saxa yahay, qaab nololeedka ugu fiican inuu yahay, ciddii tilmaami lahay. walidaalik waxaynu ku celcelinaynaa leenahay waa inaynu si fiican u daraasaynaa, u garannaa ciddaynu ku dayan lahayn. ciddaynu ku dayanaynaa waxa weeyaan bini aadamkii ilaahay abuuray oo dhan kuwii ugu fiicnaa. waxa alle dad abuuray, waxa ugu fiicanoo ummad walba kii ugu fiicnaa ee ilaahay ka doortay waa nebi ama rasuul. ummad kastay kii ugu fiicnaa ee ilaahay ka doortay waa nebi ama waa rasuul.
nebiga iyo rasuulka waxaa loogu talagalay inuu moodal u noqdo ama shaygii biniaadamka o dhami uu ku dayanaya inuu noqdo. waxaan ku dayanaynaa min bacdi dalik kuwa iyagu rabeeyeene kobciyeen. haddaad fikraddaasi qaadato waxaaad dareemaysaa inaad adigu dunida ustaad markaasi u tahay qofkan.